waxaan maanta halkan ugu nimay waxa weeye inaan ilaahay ugu shukri noqono subxaanahu watacaala ilaahayga inoo suurtageliyey diwaangelintii si nabadgelye ah oo wanaagsan oo buuxda ayuu ilaahay inoogu dhameeyey. waxaan aada iyo aada u hambalyelinaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey dhallinyarta jaamacadaha ee suurtageliyey qalabkii diwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah hal ummad ah isjecel inaynu hawshii diwaangelinta dhammaysanay. taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay wadamo badan oo jaarkeena ah. waxaa iyadana mahad leh dowladdo si hagar la-aana wixii kharasha ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diwaangelintii ayaguna u mahadnaqaynaa. madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyeynaynaa insha allahu tacaala. waxaan jecelnahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. waxaan iyaguna hambalyeynaynaa dhallinyaro ka shaqaysay wadada Tabca oo noo suurtagelisay in la qabto xeebtii Mayd iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga iyo qaar kale iyaguna iskuul ka dhisay meesha ayaa fadhigaab oo u bixiyey Goodir Bees School u bixiyey. waxaan leenahay dadka dibadda jooga diyaasbaraha dalkan waxaa laga xoreeyey dibadda markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Bare kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenayey dibadda. dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxa ku jira. qofku waa inuu halku kusoo noqonaya gogashiisa maaha inuu gubo, waxa weeye inuu hagaajiyaa weeye. waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Soomaaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hoggaanka markaa taagan, iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la. hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexiyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo. waxaan leenahay taa inay ka waantoontaa weye dadka inay dibadda ku dayataan dhallinyartaa dibadda joogta, dadkaa dibadda jooga ee Tabca sameeyey ee suurtageliyey in dhul aan dowladiba tegin oo ima kale tegey, waxaa tegey wasiirkii wasiiraha tegey maandarta Mayd, agaasimihii guud baa tegey caafimaadka, waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin, dhul aan waxbarasho ka jirin bay soo arkeen. waxaana taa hor joogtay wada la-aanta. waxaan jecelnahay feeska labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii. maanta waxa weeye waa laga baxay yaaree hebelay, maanta waxaa la taagan yahay waryaha wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonayaa. xafiidu xakiim waa qof aamina aqoontina lehba la doonaya. waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan ilaahay ka baqayo. dumar baa jira iyagana musharaxaan dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waana gacanta la siiya. waa inaan dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaan dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya, markaasa ilaahayna arsaaqada inoo badin doona. waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waan ka baxnay ucid. dadkaasi waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey ee laga kood ee in adeerkiisii la ordiyey uu ka dadbatay uu ka tayo wanaagsanaaday. markaa taas waxaan leenahay dadka reer Soomaaliland amba taageerasha ucid ha u qaadanina inay wax kale jiraan, waa kala hufnaantunba ay ku soo bixi waayeen dadkaasi wax kaloo dhibaato u jira ma jiro. waxaan leenahay ciidamada qalabka jira ee nabadda ka shaqeeyey ee ka suurtageliya meelo aan hore uga suurtagelin waan hambalyeynaynaa. waxaan si fiican u hambalyeynayaa deegaamadii hore aan uga dhici jireen sida Laascaanood dibaddeeda, sida Dahar, sida Badhan ee maanta si gobonimo ah gartay dantooda inay tahay inay talada dalka ay ka qayb galaan oo iskaga tegey tashuushkii iyo propagandihii ka socday jaararka dhulkan jaarka lehee Soomaaliya. markaa walaal waxaan leenahay haloo diyaargaroobo kala saaridii iyo soo saaridii musharaxiinta khayr qaba. ilaahay ka dhiga qaar khayr qaba,
إلهي كدغو قار دد يا دد كي دينته وشقيا إلهي كدغو يعني أنا واحد إن شاء الله إنانو كلهفنو سيادة وكل أجنو عم كإلهانو إنه في مادان تقير مسؤوليني أن إلهي كبقين أن شعبي كبقين أن مسؤولة قبل كرين وأن كسرنا إن شاء الله تعالى ده واحد يقول إلهي سو ما ذهبت باديو إلهي دلوا سو هاجرا كدغو لقى هاجرين على كدغو إلهي نقد أمض أم السواناقة إسفرته وحمانت إسنهيسة إلهي نقد سبحانه وتعالى.